qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceeri Gaab iyo shacabka magaaladaasi ayaa taageero u muujiyay wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac, waxayna sidoo kale tilmaameen in qaabkii xilka looga qaaday wasiir Baashe ay ahayd qaab fool xun, iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Maanta anigoo ah xildhibaankiin Saalax Xasan oo gobolka Sanaag ah, waxaan halkan ka cambaareynaynaa xukuumadda Siilaanyo. Anigu waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo gobollada Bari, ninkii mideeyey Baashe Cali Jaamac mar haddii xilkii si degdeg looga qaaday xaqdarre xukuumad wada, waanu ka xunahay, manu raacsani. Maanta waa la isu keen didiyey Baashe Cali Jaamac wasiirkii Soomaaliland baray bariga, waa wasiir shaqooyin badan Soomaaliland usoo qabtay, aadna ula soo shaqeeyey xaqdarha lagu sameeyo xilka laga qaado. Wasiir Baashe wuxuu ahaa nin reer Ceeri Gaab ah marka hore, wuxuuna ahaa wasiir runtii qaali ku ah gobollada bariga, nin qaali ku ah gobollada bariga. Wax badan buu qabtay, waxqabadkiisa haddii aan bilaabo waxa weeyaan nabadayntii, marka waxa weeye nin diiwaangelintii. Wuxuu ahaa ninkaasi nin runtii aad iyo aad xaaladiisu ay uga muuqatay ama ay jamhuuriyaddaba uga muuqatay, ninkaasoo ahaa nin culus ahoo miisaan culus kule gobollada bariga. Wasiir Baashe intii uu xilka hayay iyo in ka horeysaba waxbuu qabtay, waa nin mowqifkiisu had iyo jeer cad yahay, waa nin go'aankiisu aanu leexleex lahayn waxa uu aaminsan yahay. Laakiin sida uu wax si badan oo wanaagsan waxba uu qabtay, si badan buu wuxuu isugu soo dhaweeyey. Laakiin waxa uu ka daba keenay caytanka haykalka dowladnimo, waxyaalo badan oo aan laaqigeed ahayn buu sameeyey. Baashe Cali wuxuu ahaa wasiirkii Sool iyo Sanaag bariba ugu firfircoonaa, wasiiradii la magacaabay Soomaaliland intay jirtay. Ninka aad baa meel loogaga dhacay, wuxuu ahaa ninkii Sool iyo Sanaag iyo Soomaaliland isku xiray nabadaynta gobollada Bari iyo Soomaaliland, ninkii aad uga shaqeeyey. Xitaa diiwaangelintii wuxuu ahaa ninkii boqolkiiba boqol ka suurtageliyey Sool iyo Sanaagba. Xukuumadda tani aad bay ugu degdegtay Baashe. Wasiir dhaamada haddaan reer Bari nahay maanu lahayn runtii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baashe madaxweyne waa ku degdegay, degdeg uu ku degdegayna waxa weeye Baashe ninkii ma aqoon Soomaaliland markii Baashe la magacaabay Soomaaliland baran haddeerada waan iska tegaynaa. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadista wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa ku soo beegmaysa xilli khilaaf culusi soo kala dhex galay wasiirka iyo xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceeri Gaab.